wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland mudane Cismaan Jaamac Aden oo xafiiskiisa wareysi gaar ah ku siiyay telefishanka Aerial ayaa nasiib darro ku tilmaamay diiwaangelinta ay madrasadaha dalka ka bilowday wasaaradda diinta iyo awqaaftu wasiirku waxa uu ku dooday isla markaana carabka ku adkeeyay إن شقداسي أي بلودي وسارة ديتا يوقافتو أي سكالا هيد وسارة دوح براشدو سيدوك الوسيركا أي هوستا كحريقي إن عباشا أي أرهتاسي كقبان أي وراقاهان أغو قدبيين وسيركا وسارة داسي والله اسكو احترامو هي أدوالي ووطنك هاوشا يوحيسو إن تكالا يكو احترامتو ساسو ووطنكو كل اسمي ياه إن لبهي أدود اللبطو ووطنك هاوشا قيان أي سكوه ريمادان أرهن mid loo xirsaaro wadanka oo dhigtay maaha waan ka xunahay waan u qoray wasaaradda awqaafta iyo diinta in arintaasi ay joojiyaan aan warkii ugu dambeeyay ee aan ka akhriyay jiraaydku wuxuu ahaa in markay dhameeyeen diiwaangelinta hargeysa wax yar ay ka hareen haddana ay u gudbayaan gobollada waanu kala hadalay ilaa umana muuqato in halka ay isku taagayaan waxaan safilayaa in miirku uu shaqeeyo maanku uu shaqeeyo oo cid walba loo daayo wadankan qarankan wuxuu cid u igmaday in loo daayo yaan jecelahay in loo hanuunsa dhanka kale wasiirku waxa uu cod dheer ku sheegay inaanay wasaaraddiisu aqbalaynin dhismaha laga wado dugsiga caanka ee Sheekh Bashiir laga joogo maalmo ka hor ama wiigag baan idhaahdo yaa dhismahaasi la joojiyey haddana waxaa naloo soo sheegay in la dhiso oo la arkay iyadoo la dhisayo amar dambe ayaa mayorku bixiyay haddana in la joojiyo annagu joojinta dhismaha waxaanu u qoray oo aanu weydiisanay inuu joojiyo duqa magaalada ama mayorka talabada wuu qaaday haddana waa la jabiyey haddana wuu qaaday inuu sidaa iminka dhismihii ku joogsadeena waan filayaa dhismuhu hadda laba dabaq buu marayaaba marka in dadka sidii dhaadisan waxay leeyihiin wasaaraddu ma imi kumay ku baraarugtay dhismahan socda intan leeg ta kale waxaa la leeyahay meeshu waa masaajid goobta ku naban ee la dhisayana waxa laga dhigayaa meel khayriyo oo arrinta waxaa wada wadaa culimada masaajidka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta dhismuhu damis qarniyo maaha wado sharci weyn buu ku dhex yaalaa dhismuhu ku yaalaa hase yeeshee sida loo dhisayey ama sida loo ogolaa in dhismahaasi la sameeyo ama la dhiso iyo sida maanta uu yahay baa kala laba ah ilaahay hadduu ku roon yahay dhismahan waxaa marka ugu horeysaba iskuulka dhexdiisa inuu ka dhismo may ahayn oo wadan guud guud ahaan dhulka danta guud ah ama iskuulada loogu talagalay ama dadku dhisanayaan waa arrin sharciga kasoo horjeeda iskuulada in la dhisto ma aha iskuulkaasoo kaliya maaha dhul fara badan oo dan guud ah oo dad ay iska dhisanayaan baa jira waxaanu weliba uniga faa'iideysan lahaa fursadan inaan u sheego dadka dhisanaya danaha guud ama leh ku murmaya eelaha anagaa leh in ay ka waantoobaan ay ka noqdaan oy ka joogsadaan oo danta guud loo ogolaado sidii loogu talagalay inuu socoto dhismahan imika kumaanu baraarugo sidaasuu ahaa laakiin sida loogu talagalay marka hore inuu noqdo iyo sida imika uu yahay iyaa kala duwan waqf baa lagu sheegay inay yahay dhismahaasi masaajidka inuu waqf u noqdo ti keliya la doonayo waxa weeyaan cidda ka mas-uulka ah in waqfi uu noqonayo oo aan wax kale loo isticmaalin waqfi mooyaane inaan wax kale loo isticmaalin shuruudda caynkaas ah ayaa meesha ka maqan haddii la helo shuruudda caynkaas ah oo la buuxiyo oo la arko in mas-uuliyad cida ay qaada ay leeyihiin annagu ma lihin dhismahaasi ee masaajidka iska leh wixii ka soo baxana isagaa leh haddii taa la garab marana waa dembi cid leh haddii la arko wuu soconaya laakiin inta aan la garanin cid dhisaysa iyo cid leh waa xidhnaanayaasoo waa dan guud baanu anagu ahay maxaa kaaga qorshaysan dugsiyadii dowladda oo xaaladoodii laga dayrinayo oo dabcan aniga laftaydu ma aan dugsiyo badan soo maray maxaa wasiirkaaga qorshaysan waxaan moodayay islahaa dhowrkii bilood ee u dambeeyey iskuulladeennu iyo waxbarashada waddankeennu inay sare u soo kacday waxaanu ku wadnaa dib u hagaajin dib u toosin ayaanu ku tala jiraa kormeerkii baanu farabadinay
وحان كرتش وين هاي إن دور كبلاد الصوص إما كان وحسبت الكو بلاضي دور كبلاد الصوص على را متكون بعرك دونتان بدري كوسار محمود تلفيشة كأريال هرجيسا.